kooxda Atletico Madrid ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah Barcelona u gala soo wareegtay weeraryahanka reer Uruguay Luis Suarez oo ay ku soo qaadatay heshiis xor ah taas oo dul dhigtay lacag 9 milyan oo euro ah oo ku xiran qaab ciyaareedka Luis Suarez. Weeraryahankan ayaa sanad ahaan mushaar u qaadan doona Atletico Madrid 9 milyan oo euro oo aanay cashuur la socon, waxaana uu ka hoos shaqeyn doonaa tababare Diego Simeone oo raadinayay weeraryahan dilaa ah oo ay u fududahay gool dhalinto. Waayihiisi ugu quruxda badnaa ee uu Barcelona la soo qaatay waxaa ka mid ahaa sanadkii 2015 oo ay Champions League ku garaacday Manchester City iyo PSG, kulamo uu isagu si shaqsi ah wacdaro ugu dhigay oo uu dhaliyay goolal waali ahaa oo 4 gool iyo 4 caawimood ahaa. 11 gool oo uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay ku jireen 3 leydii sanadkii 2018 iyo rinkoodhihii ay isaga iyo Neymar ay wada qaateen iyo cidhibtii taariikhda gashay uu kaga dhaliyay Real Morocco. Nasiib darrase waqtigiisii ugu murugada badnaa waxa uu ahaa ciyaartii wareega 8-daad ee Champions League ee xilli ciyaareedkii hore ee Bayern Munich ku karbaashtay 8-2 isagoo madaxa foorarinaya uu ka baxay garoonka, taasi oo ka dhignay ciyaartiisii ugu dambeeyay ee uu ciyaaro kooxda Barcelona. Si waliba ha noqotay, Luis Suarez ayaa haatan ka mid noqday ciyaaryahanada koox ciyaari doona Diego Simeone. Nuruddin Cali Gabyaayo, wararka ciyaaraha gobanimo. Daawadayaad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran telefishinka cusub ee Gobanimo TV. Waxaan kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Telkom Sigis frequency-ga 4.3 simbir rate-ka 15,000. Sidoo kale daawadee waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeeha markasta Gobanimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadibay isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobanimo TV.